halkani waa degmada xariirad waa goobta ay ka socoto weynaynta munaasabadda 18 May oo ah maalin ku suntan quluubta shacabweynaha Soomaaliland waxaana munaasabadani kulmisay dhammaan shacabweynaha degmada xariirad waxgaradka uqaal siyaasiin iyo dhammaan baldoorka bulshada waxaanad arkaysaa bulshada oo ku xadhan astaanta calanka Soomaaliland iyo sidoo kale astaamo muujinaya qaranimadooda waxaan salaamayaa madaxda qaranka madaxweynaha dalka gurmada qaranka madaxweynaha kubidiyeenka gurmadiisa saraakiisha amniga maanta waa sanad guuradii 82aad ee qarankani uu xuso waa qaran taaba galay oo iskii isku taagay waxaa mahadnaq iskale ilaahay waxaa mahadkaa iskale madaxda hirgelisay 82aad sanad guuro ee qaranku xusay horumar baa lagu yaqaanaa gacmeys qabsashada lagu yaqaanaa sida awgeed maanta waa maalintii mustaqbalkeenna 18 May sida awgeed maanta rabadaan tahay aad u aad u kulushahay oo bulshaduna aad u tuban tahay waxaan rajaynaynaa in aan si fiican u xusno dhammaanteed waa tan amriga allah u dheereeya leeray madaxweynayaasha talabaad waxaa jirta bisha May qof marihiina waxaa leh soomaali layn baale waa maalintii ay heshay xorriyadda iyo calankani inuu hortaagan ilaahay inoo siyaadiyaan leeray ilaahay inoo saaro ilaahay inoo waxaan kaga mahadnaqnaa annagu nabadgelyada kaga mahadnaqnaay dadka deefta wax kule mayin horta maalintii xornimo hoy sidaa dhe rag baa ciidoosiyo kuu galay cadaabo nafta kuu cilaale caku dhayar ku maadiman maalintii cadaawuhu ciidaada boobe adna aad culayskiyo la circiirtay hadimada raggii kuu cataabe caku siday rafaadkiyo ciladkaaga dhowraan awaalo u soo kacay 18 May tun la isku sheegaya maahina waa tiin badan soo socota waa maalintii xornimada aan qaadan ilaahay baana mahadloho bishii ramadaan 12-keedii maantana noogu dhacday aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa si fiican baan qalbigii laabtaba uga soo dhaweynaynaa maantana isagii baa nasiib madaxweyne isagii laftiisu baa madaxweyne taana waa lagu hambalyeenaya waa haybad alla ku gaadhsiiye alxamdulilah dadkana ilmaha dambayntiina waxaa munaasabadaasi 18 May ee lagu weyneynayo xuska maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland soo afmeeray maayirka degmada xariirad qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac madaxda ururada raidka iyo dadweyne kale kuwaas oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay maalintani waxa lagu maamulsanayaa calanka jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa salaamaya madaxweynaha qaranka madaxweynaha kuxigeenka maanta waa maalin weyn oo waxaa loo dabaaldegayaa calankii jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa filayaa calankii hore dadkii ku dhibaatooday anaa ugu yar dadkii calankii hore soo gaadhay anaa ugu yar baa dadkan meesha joogo dhan ay ka wada dambeeyeen baa suuragalay calanka cusub la dhasheen annaga calankii hore wax ka soo gaadhnay hadimadiisa maanta calan sharafeedkaasaan hoos joognaa qof walba xuquuqdiisa u helaya muwaadiniintaana way u siman yihiin walasoo noqotay gumaysigii jaalle maxamed siyaad dare iyo dowladdii ciriiriga ahayd waxaa loo dagaalamayay si aan xorriyadu helo qowl anoo helo dimuquraadiyad aan wax kasta u helo muddo 12 sano anigoo soo noqonaya xuskan maalinta madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland cid kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland degan cid laga leeyahay ama cid gaar u leh May 18-keega ma jirto waxaa muqadas ku yihiin shacabka Soomaaliland jooga ama degan in maalinta May ay u soo bannaan baxaan oy xusaan oy gaar kaga noqoto maalmaha kale sababto ah sidii xildhibaanku soo sheegay calankii hore inta badan dadkani ma ay soo gaarin aniga laakiin aloo yar
ayaanu ka tagay dalka oo dagaalkii sokeeyay aw dhacay Majid Ibrahim Muumin RTL TV Hariirad